habeenkii xalay ahaa xisbiga wadani waa uga duwanaa habeenada kale waxa ku soo biiray mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dega gobolka Togdheere iyo sidoo kale dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana munaasabad ballaadhan oo ka dhacday hoteelka Daalo ee magaalada Burco kala soo qayb galay masuuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah taageerayaasha beelahan ku soo biiray xisbiga mucaaradka wadani waxana ay ahayd mid ka mid ah madalaha waaweyn ee ka dhacay gobolka Togdheere ugu horeynba waxaa halkaas ka hadlay wax garad aqoonyahan iyo marti sharafti kala duwaneed ee ka soo qayb galay xafladan ballaadhan ee ay ku biirayeen mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dega gobolka Togdheere waxana ay sheegeen in ay cod iyo cudud balla garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka wadani waqtigan uu dalku u baahan yahay isbeddel waxaan mahadnaqayaa in caawa deegaankaygii iyo taageerayaashaydii iyo cugaashaydii iyo haweenkii dib horena ii taageeray ee dib ii soo geliyey hawsha badan ila soo galay ay caawa mabdii ila qaateen waxaan kaloo mahadnaqayaa Soomaaliland oo dhan oo maalmaha ay aad u hooseysay dadka ku dhawaaqay ama baaqa kor u qaaday oo markaan arrintaa soo jeediyey ay ilaa koone dhiiri badan iyo in ay muuqato yaan ugu mahadcelinayaa oo ay kulmiyo wada arkeen haddii maanta hormuudkii beeshi aadan madoobay oo jaangoysa siyaasadda habar jeclaa ama taysaaqba hadday xisbiga ku soo biireen waa nagaa kala riixi doonaa habar jeclaa iyo subeera walo xisbigu wuu soo baxayaa run ahaantii waxay ka fursan weyday markaa la arkay si dib u dhaca deegaanka habar jeclo marka la arkay dib u dhaca deegaamada aadan midoobe marka la arkay wax badan marka la arkay nidaamka dowladnimada ee muuse bixi sida aynu uga madhanahay waxay ka fursan weyday goor horeba in laga taliyo oo laga arrimiyo in aadan midoobe ku biiro xisbiga mucaaradka ee wadani xisbigii balaayo gacanta u galay god buu ku dhacay waxaa qaaqabsaday ninkayna yidhi fartiina reeri doontaan cid uu laadlayay habar jeclay ahayd kooxdan midoobe kow ka yahay waynu eednay waynu eednay aadan maxamed halkan kuma dhamma insha allah meesha aanu gaar ahaan u degnana waanu kugu soo dhowayn doonaa waanaanu kugu maamuusi doonaa hiiliyagoona waanu kula garab taagannahay xirsi xaaji caliyow taa ku seexo oo ku soo toos beesha aadan midoobe codkoodu mudane guddoomiye inta kuma koobna intan iyo in ka badan ayaa maaragtay jirta waxay dhammaan diyaar kuula yihiin codkooda kunu soo dhoweynayaan inay xisbiga berber taagadaan taageero mug iyo misaalaba leh waxaanu kasoo shaqaynay wax badan waxaanu buruus goynahay cid kasta oo aanu taageeraa way guulaysataa marka waxaan rajaynaynaa xisbiga wadani inuu noqdo oo ilaahay ula baryaynaa kii wadadahayn lahaa Soomaalilan ee isu keeni lahaa waanu soo dhoweynaynaa waa garab taagannahay xirsina cabdiraxmaanna sidii haddii allah ay ka dhigo insha allah bismillaahi kariim aan axmed siilaayo iyo loo geeyey iyo muuseba dee loo geeyey insha allah bismillah ayaan u geyn doonaa Soomaalilan dhona ay u geyn doontaa aan reer u geynayn reer ma geynayo soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad tolkayo soo dhawaada xor baa tihiin xisbigeennina la qaadaye xisbiganaan iska muujino beeshu xisbigii kulmiya waa nagii dhisnay 2010kii kumaanu khasaarin siilaayaa soo baxo beeshana wax gaara umuu qaban waanu ku mahadsanaa haddaanu wax gaara u qaban xukuumaddiisaas xisbiga wadani sida la yidhaahdo waa loo soo kala horreeyey laakiin lama kala lahaa ayaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani mudane xirsi cali xaaji xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday xisbiga mucaaradka wadani iyagoona ku dheeraaday isbeddelka waqtigan uu u baahan yahay dalku iyo sidoo kale sida ay ugu baahan yihiin cududdooda taageero beelahan mugga leh ee ku soo biiray xisbiga wadani anagoo kulmiyaha maanta jooga waa ku qadeen laakiin halkan safeerada ka leefisan insha allah haddaa maqasheen meel burca usale oo biyo u dhow baadooyo biciidkuba waa waa watani ee ku soo dhowaada banle
كل مية وراء إحنا سيناي وتي سومال لان مدا أو علي خليف توغو أو حقلة توسية توغو أو أتاش توغو أو عبد الساق توغو وريتي كل مية مانتونا صولون لأيهي يسناه وقول حيسو إن شاء الله بسم الله كريم خوب يا رواي دكتور بتجي تقول موسى بيحي ما أنت وهذا محمد أركي أول أركي الحزب يجي كو أركي كرمية كو أركي موسى بيحي إياه وقام وقام تيسي وعن لا هاي ورعبر شعروي كدة إذا أتبقلا الراع مرحبا دعوة هل كنت ما دينا waxay cadeynaysaa inay tahay guul horteedii oo xisbiga rajada ee isbeddelka dalka insha Allah ta'ala waxaynu ilaahay ka baryaynaa inuu isbeddel khayr qabayna siiyo wadanka ayaynu badbaadinayna xaqiiqada dhabta ay waataa si aan wadanku inooga burburin si wadanku horumarkiisu u sii socdo si aynu dib uga qaadno oo uga bilowno halkii uu axmed siinaay kaga tagay لماذا أكون يتضوية تبكي؟ حبرت على عاوي حسب قصوك شيء سد على نص على بيش آدم محمد اللي باش يدي كان نوع يو بريدة ويتان يدير ويريبا نسي ورحكي لقب تاني ما كي مية باش يلا فريز تيري عاوي نصوك الله سد على نص على حسب قانا مرا الكا أذكر عدين إحنا ما كا سنين نقصه جميع عضي راس أيوب بيدو تشوجنا رجيني بيدين سو تشوجا ما أنت نوح عشوي أو رجع كفر دفتر دولك مصبحا ما تنشبي مرتي بهشي هذا مدوي اي كبيرتي حسوي قوى داري اي كبيرتي بهشي هذا مدوي ما انت نوحا شبي كل ميه دم بي وحان رنتي اذن قرية كالنتا كل اذهين سياسة ده اي هرموت ككتهين كالنتا كل اذهين دقان كان كالنتا كل اذهين سومالي لان حدي ما انت يعني ليسو يمي وداني ليسو يمي او شلينا كل ميلا وذا تشوغو انت نهلك تشوغتا كل ميلا وذا تشوغتي شلينا ريركي عساسكا يتعب كالعابوها ما انتنا وداني هدي ليسو يمي او اعتمادين ما انتو ان شاء الله تعالى اسراعيا وقوش هرتي دي وايدي سودو وينينا اقديره قلين باي نوتهي فرحات باي نوتهي أيان لي عبد الله CBA TV مقالة برعو.